acknowledge that you are playing very well your role of facilitator of this high-level consultation meeting for Somali stakeholders in Mogadishu at this moment. Thank you very much for all your efforts to work hard toward achieving a peaceful settlement in all other parts of Somalia, not only Mogadishu, but thank you very much for that. That is only I would like to express my appreciation for your effort, but I would like to shift to speak to Somali since the audience of all these media are mainly Somalis. aad baan uga mahadcelinayaa wakiilka xoghayaha guud ee qaramada midoobay hadalka wanaagsan meesha ka soo jeediyay iyo hawsha uu ka hayo inuu hogaamiyo shirka wada tashiga Soomaalida oo kale ka furmay magaalada Muqdisho oo markii ugu horeysay oo shir noocaas ka furmo Soomaaliya aad baan maqsuud uga ahay sida ay shalay shirkaas u dhacay hawshoodii oo rasmiga ahayna maanta ay bilaabatay gudiyadii diyaar garayntii ajendada sidii halka sano soo socda qodobadeedii ku xusnaa waan hore uga hadlay meediyada in ay ka baaradegaan oo wax la isku ogyahay oo la taaban karo oo Soomaali nabad u horseeda ay ka soo saaraan aad baan ugu kalsoonahay haddana waxaan shirkaan munaasabad kale oo muhiim ah noqday bacdama aniga iyo Maxamed Axmed Caalin oo labadooduba ka nimi waqooyiga Soomaaliya dhibaatadii ka dhacday labadii maalmood oo soo dhaafay gaalkacyo oo ciidanka amniga ee Puntland iyo niman argagixis ah oo meesha ku soo dhuuntay dabadeedna tafsiiro badan loo yeelay ragina meediyada aan wada intii ku jiraan umaleyn maayo laakiin kulli cid kale un ba ku jirta siyaara aan ammaanka Soomaaliya u shaqeynay wax looga sheegay qabiil la huwiyay waxaynu ognahay nimanka shidada Soomaaliya ka wada magacyadooda haba wax lagu sheego anuu waxaan isaga naqaan argagixis guud in ay aad xarfaan u yihiin oo markii nin la dilo ilaa reer hebel baa dilay iyaguna ay dileen oo markii kalaash dhaco ay yiraahdeen reer hebel iyo dawlad baa diray ama cid baa dirtay oo annaga magacyo nagu sheegaan shahaada la dirid iyo gaalo iyo waxa dhiig yacabka oo dadkeedii dhameeyay oo shisheeye oo adeegaya oo ammaan darro ku riday oo barakiciyay oo macaluusha u sababay dadkooda inay u dhintaan ayaa shahaada la dirirna argagixisana dhiig yacabna wixii xun oo dhan iyaga arrintaas markaan ka tagno tuhumkii meediyada galay oo ka hadlay Maxamed Axmed Caalin iyo aniga laftigaygu midba mar anigu aan ku dameeyay haddaan halkan jaaniska isla helay waxa laga hadlaynayaan ay Soomaali maslaxadeedii waxaanu garannay in tuhumkaas meel iska dhigo laga baxo waxaanu isla helay oo aan ku wada hadalay inaanu ka wada shaqeyno nabadda magaalada gaalkacyo iyo gobolka aanu degannahay oo aan daris ku nahay inaanu ka wada shaqeyno inaanu meel uga soo wada jeesano kuwa doonaya inay fidmad dhex dhigaan maamulada iyo beelaha inay fidmad dhigaan waxaanu ka wada hadalnay inaanu xiriirka iyagu oo mar kasta uu taagnaado oo aanu iska warqabno hadba sidii lagu heshiiyey shirkii sanadkan bilowgiisa aan ku heshiinay hadba levelka la joogo wuxuu haduu wax guud yahay inaanu ka wada xiriiro haduu yahay wax magaalada iyo deegaanka khasabsana nimanka saraakiisha oo meesha ka howlgala xagga amniga iyo xagga maamulkana ay ka wada shaqeeyaan layni soo celiyo dambiilayaasha wixii war oo la keenay la isdhaafsado intaas waxaan u maleynayaa inay ka farxinayso dadka iyagu nabadda jecel Soomaaliya inay midowdo rabta inay nabad ku wada waartoon jecel ay ka wada shaqeynayaan wixii tagayna afallahu amma salafa in laga bogsado waxa soo socdaan laga wada shaqeeyo sidaasaan dadka igana ka rajeeyay